bismillaahi raxmaani raxiim waxaan wanaagsan khayarta awdeega daawanaysa ku soo dhawaada wararkii Soomaaliya kuwoodii ugu dambeeyay oo daadahan kale ka daawataan page-kan waa 20ka bisha Afraad 2026 muqaal wareedka intuu soconiyo haddii beedmo waxaad ku maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyn weyn u soo jeedisay maamulada Puntland iyo Somaliland sheegtana inay caqabad ku yihiin haddaba caqabad ay ku yihiin intaan ku soo gudbin fadal muqaalka leega saar oo sheer garay oo u geey cid u baahan aynu ku bilownay saaxiibayaasad muqaalka hordhiisa ku maqlideen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa eedeyn u jeedisay maamulada Puntland iyo Somaliland iyadu waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay in ay caqabad ku noqdeen hirgelinta imtixaanka midaysan ee shahaadiga taas oo ay ardayda Soomaaliyeed ee maamuladaas ku hoos nool ay xaq u leeyihiin dhanka kale wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in caqabadan siyaasadeed ay sababna u noqotay in ay arday badan oo Soomaaliyeed aysan ka qayb qaadan imtixaanka qaranka taasoo keentay in dowladdu ay qaado talaabo kale oo lagu hubinayo in ardaydaasi ay helaan shahaado qaran waa sida warka loo dhigay wuxuu kale xusay in imtixaanka shahaadiga uu yahay mid midaysan oo ay tahay dhammaan ardayda gaartay heerka dugsiga sare ay wada galaan si loo xaqiijiyo tayada iyo waxbarashada iyo isku midka ahaanshaha nidaamka waxbarashada ee dalka wasiirka ayaa intaasi ku sii tilmaamay in duruufaha siyaasadeed ee ka jira maamuladaasi qaarkood waa Puntland iyo Somaliland ay caqabad ku noqdeen ardayda halkaasi ku nool in ay helaan fursad ay ku galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda dhexe sidoo kale wuxuu sheegay dowladdu waxay eegaysaa mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed ee ku jira duruufaha ayuu sheegay aysan dooranin ayuu yiri wasiirku isagoo oo muujiyay in xaaladan loo arko mid ku meel gaar ah oo la rajaynayo in mustaqbalka ay iska dhamaato waa sida warka u dhigay wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaraddu ay dejisay hab farsamo ah oo lagu xaqiijinayo tayada waxbarashada ardaydaas aan gelin imtixaanka midaysan si aysan u lumin fursadda waxbarashada ee mustaqbalkooda ayuu sheegay sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay ardaydu in la siin doono shahaado qaran waa kuwa horey u galay imtixaanka ay qaadeen maamuladaas ama deegaanadaas natiijooyinka si degdeg ah ayaa loo hubin doonaa ayuu yiri marka loo baahdo wasiirku sidoo kale wuxuu xusay in xiriirka farsamo ee joogtada ah oo u dhaxeeya wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee maamulada dalka si loo xaqiijiyo taxanaha xogta uu yiri ardayga waa sida warka loo dhigay saaxiibayaal waxyaalihii dambe ka soo cusmaanada eedeynta loo jeedinay maamulada muqaalada kale aad ku daawan doontaan fadlan muqaalka laga saaro share